shirka dib u eegista hanaanka qorista ciidanka booliska Puntland oo garow laga furay. Shirkan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada ha Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR-ta ha Puntland, wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda, wasiir dowlaha wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha, taliya ku xigeenka ciidanka booliska ha Puntland, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, iyo saraakiil booliska. Hoggaanka tababarka iyo qorsheynta ciidanka booliska Puntland Colonel Maxamed Cabdi Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka shirka iyo muddada uu socon doono. Muhiim u ah barnaamijkaas oo noqonaya sida hadda dhabarkayga ku dhegan sidii loo qori lahaa ciidanka, ana shuruudihii ciidanka lagu shaqaaleynayo nooc walba ay noqdaan, taasoo loo baahan yahay inaanu ka munaaqashoona afarta maalmood ee inoo soo socda. Waa jiraan xaarar inoo degsan lagu shaqaaleeyo lagu qoro ciidanka marka la qoray shuruudo lagu xiro, kuwa iyaga way waxa ka hadleen. Barnaamijkan waa barnaamij new police model baa dhalay dib u habaynta ciidanka labadiisa nooc ee ah maamul goboleed iyo federaal. Kan maamul goboleedka way wax hadaanu xiiseynayno aad maaragtay in loo dardargeliyo u baahan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland Cayidiid Axmed Nuur iyo gaashaanla sare Maxamuud Cabdi Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, ayaa ku dheeraaday muhiimadda horumarinta hanaanka qorista ciidanka booliska Puntland. Barnaamijka maanta halkan ku daafuranayno oo ah dib u eegista hanaanka qorista ciidanka. Runtii ma aha dee wax hadir inagu cusubee, waa waxaynu dawladu ahayn oo hanaankeennu inoo socday. Guud ahaan annagada in la hadlayna aan ciidamada kusoo biiristoodii aanu soo marray, waan ka xusuusnaa 200 baanu ahayno, 80 baan kaga soo halbaxnay. Taasina waxay ahayd Habraaca ayaa loo raacayay dawladda markay ciidan qoranayso. Shirkan saaka lagu daahfurahayo tayeynta booliska Puntland iyo tababarada gaarka oo u socda ama lagu dhex jiro oo dowladda Puntland iyo hay-adaha dowliga ah ay ku dhex jiraan, aad baan Ilaahay baa mahad leh, mahad weyn ugu soo jeedinayaa. Mas-uuliyiin ka socda hay-adda UNDP iyo UNICEF ayaa kulanka ka hadlay. Shanta cishe soo socdana waxaad ka filaynaa maalinta u dambeysa in wasiirada iyo talisku isla qaataan in loo baahan yahay kriteriyadan inay noqoto mid guidelinekani uu noqdo mid wixii hadda ka dambeeya lagu qaadan doono. With my experience of 33 years of Finnish police service, it's always a pleasure to share my understanding and knowledge of policing. And we are today discussing or starting to discuss this very, very important issue of recruitment guidelines. wasiir dowlaha wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland ayaa soo dhaweeyay furitaanka shirka qorista ciidanka booliska Puntland. diyaar baan u nahay wasaaradda cadaaladda in aanu ka qayb qaadano oo qayb ka ahano tayeynta iyo qalabaynta booliska iyo xafiisyadooda insha Allahu Taala iyo qalabka ay ku shaqeeyaan intaba. In waxaan rajaynayaa xeer hirgala oo dowladda anfaca haday noqon lahayd Puntland iyo kan Soomaaliyaba, in mataqaana insha Allah maalmaha soo socda la diyaariyo oo qodobo muhiim ah oo ku saabsan xeerarka sida loo mataqaana horumarin lahaa in laga discuss gareeyo. Marka Habraacan dib u eegistaydu uu dhamaadana, insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha sidii loo meermarin lahaa xoog ayay maxaa la yiraahdaa iyo shaqo weyn ayay ka qaadan doontaa. Shirka dib u eegista ah oo socon doona muddo ku dhow 7 ayaa waxaa furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland Cabdullaahi Cabdisalaan Xasan. Mashruucan mashruuc ma ahan, maanta 5 beri iyo 7 beri hore loo soo joogay kaliya noqonaya faces kale oo tiro badan oo akadeemiyada carmo iyo ciidamada qaabkii waxa soo dhan baa insha Allah loo gudbi doonaa. Maxamuud Faisal, warbaahinta dawladda, Garoowe.